بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ونبد دغيستيال كنسو دوادا برنامج كي عافيمات كا ايدا عدد ريريو هرقيسة برنامج كا وحي نغلق يبقاتا دخاتير تياقو يهانا دا عافيمات كا يغو هلك نغلو داقا فرريمو يتلمام عافيمات او كسابسا نفيه نقويسس كي نا يديغا ندينبا برنامج كا ايدي لهان تي وحي نكاقا هادل دونا قلوبة مهيمة انغا او وحكا بران دونا حنون كاميدا حنون دا لالا نولادو aan dadka ka tagin balse hadii qofku uu maareeyo oo si fiican u la noolaado. Inta aynaan toos barnaamijka u gudagelin, waxaan jeclahay in sidii caadada inoo ahayd aynu ducaysano idinkuna aamintaygu dartaana intii inaga baxday ee geeriyootay Ilaahay naxariisti jannaha ka waraabiyo. Inta xanuunsanaysa ee isbitaalada guryaha iyo goobaha kala jiiftana Ilaahay isaga weyn caafimaad sare aan ha siiyo. Intee nabad qabtana Allaah uu siyaadiyee aynu xasuusnaano inaynu ka mahad celinno nimcada ballaaran ee Eebbe uu ina siiyay oo aynu gudano waajibaadka uu Ilaahay nagu adoonsaday sidoo kalena nimcada caafimaadka waxa wanaagsan si aanu Ilaahay nooga qaadin inaynu kaga shaqeyno wanaaga. Ilaahay ducadaahay naga aqbalo. Intaasi haddii aynu kaga nimaadno ducada furitaanka dhagaystayaal, xanuunada lala noolaada adduunyada waxay ku hayaan farabaas. Waxaa ka mid ah kuwa ugu khatarta badan xanuunada loo yaqaano macaanka iyo dhiigkarka. Wadamada saxaraha ka hooseeya oo Soomaaliland ay ku jirto, waxaa waqti xaadirkan culimada caafimaadku ay sheegayaan in haddii aan sida ay bulshooyinka wadamada ku nooli wax ka bedelin habnololeedkooda, ay xanuunadan ka dhigi karaan kuwa gebi ahaan tirada dadka ama dadyowga ku nool wadamadaasi kala badh ama in ka badan sanad kasta galaafan kara. Macaanku waa xanuun ka mid ah xanuunada ka dhasha intiisa badani isbedelada habnololeedka qofka. Culimada caafimaadku waxay sheegaan in ay sababaan waxyaalaha ugu waaweyn ee keenana ay ka mid yihiin inuu qofku sameyn waayo dhaqdhaqaaq ama xarakaad ama socod ama jimicsi isaga oo cuntadiisa iyo hurdadiisa iyo waxyaalaha kale ee noloshiisa ku cindan sidii loogu talagalay ee saxda ahayd u maareyn waaya. Waqti xaadirkan bulshadu waxa ay ka cabataa oo in badan oo ka mid ahna waliba aanay isku ogeyn oo khatar ku haya xanuunkaasi. Waxyaalaha ku cindan ama ku lamaan ama ay saaxiibada yihiin ee marka qofku macaanka uu yeesho ku soo booda ama markaba laga helo waxa ka mid ah xanuunka la yiraahdo dhiigkarka. Waxa kale oo raaci kara in qofku uu yeesho xanuunada aynu naqaano beersubaga ama subagowga keliya xanuunka iyo waxyaalo kale oo soo raaca. Haddaba horta marka hore ma laga feejigan karaa macaanka? Barnaamijyo hore ayaynu kaga soo hadalay, hase ahaatee maadaamay khatar markasta bulshada dhexdeeda ka jirta tahay, idaacadda Radio Hargeysa waxa ay ku dadaalaysaa intii ay bulshada ku baraarujin karto arrimaha caafimaadka ee weliba khataraha gaarka ah inagu haya in ay ku baraarujiso. Doktor Jaamac Maxamed Warsame waa dhakhtar wadamada dibadda in badan ka soo shaqeynayay sida dalka Ingiriiska, isagoo cisbitaalada waaweyna ka shaqeyn jiray. Dhakhtarkani waxa uu si gaar ah wuxuu uga yaqaanaa noocyada kala duwan ee macaanka, maareyntiisa, kahortagiisa, xakamayntiisa iyo sidoo kale la socodkiisaba. Doktor Jaamac waa maamulaha xarunta caafimaadka gaarka ah ee Rajo oo ku taala xaafadda Xiraawr ee magaalada Hargeysa. Doktor Soodhow, waa mahadsan tahay Axmed Walaal. Inta aynaan horta xakamaynta iyo waxyaalaha kale ka hadal, bal dadkii caafimaadka qabay ee aan macaanku kuba dhicin waynu u iman doonaa kuwa haya ama kuwa khatarta gaarka ah ku jira, eh sidee isaga sii indhayndhayn karaan ee ay uga hortegi karaan? Walaal Axmed, saad u sheegtay, cudurkan macaanka waa cudur adduunka dhib ku haya. Wadamadii caalamka ugu waaweyn ay awoodda sheeganaya ay ka qaylinayaan aanay maarayntiisii weli gacanta aanay ku dhigin, ayna la xidhiidho qarash fara badan oo ku baxaya dadkii markay xanuunsadaan. Qofkiiyo noqonaya qof maaragtay intii noloshiisii soo gaabanayso cudurkan in uu keenayo. Marka waxaa muhiima ah inaynu ogaano sidee baa horta looga hortagi karaa cudurkan. Waxaa looga hortagi karaa dhowr, horta qofku inuu ogaado bal meesha uu taagan yahay cudurkan. Marka la eego sonkorta noocan type 2 la yiraahdo,
dad waxa jira type 2 makaynaga inagu badan baa 900% cudurkan sankortu waa type 2 waa ka dadka waaweyn marka u badan dadka waaweyn oo badan 900% marka waxa jira dad iyagu u nugul oo u baahan inay isogaadaan inay u nugul yihiin dadkaasi oo mar walba iska warhayaan dadkaasi waa kuma qofku haduu weynaado 40 sano ka weyn yahay wuxuu ku jiraa dadka u nugul haduu leeyahay blood pressure ama uu leeyahay dhiigkar wuxuu ku jiraa dadkaas haduu yahay qof fadhigiisu badan yahay ama cayilan aha ama cayilan fadhigiisu badan yahay oo shaqadiisu tahay fadhi ama baabuur uu wado saacad fara badan ama uu TV ga saacad badan daawanayo ama uu maaragti qof fadhi ku dirirka saacad badan fadhiya ama uu maaragti meelaha lagu qayilo oo kale saacad aad fara badan fadhiyo wuxuu keenaa ama arday yahay wax baranayo oo saacad badan deskiga fadhiyo wuxuu galeeyaa qof fadhigiisu badan yahay markaana wuxuu noqonayaa dadkii u nugulaa gabadhu markay waqtiga ku jirta marxaladda uurka oo sonkorta ku dhacdo waxay u nugushay tii rasmiga ah inay ku dhacdo iyadoo waxay ku jirtaa khatar ta rasmiga ah waxaad uga jeedaa type 2 ga nooca type 2 ga sonkorta tan aan baxayn tani markay gabadhu uurka leedahay ku dhacaysa markay ilmaha dhasho way ka baxaysa laakiin waxay ugu jirtaa khatar inay tii weynay ku dhacdo marka gabadhaasina waxa u baahan macaan caadi ah marka ayay macaan caadi ay ay timaado markaa tii uurka la socday ka baxay markay umusha maaha maaha way ha qofka duusiyarka cabo isaguna uu nugul yahay haddii hurdadiisu xun tahay ama badan tahay ama yar tahay badan tahay ama yar tahay ha hurdadiisu kulli waxba keenay waxa laga yaabaa in cudur kale keenan laakiin markuu badan tahayna wuxuu noqonayaa qofkii dadkii maaratay socda badan buu hurdaya markaa wuxuu noqonayaa qofkii fadhigiisa badnaa oo kale haddii yar tahayna waxa laga yaabaa inuu maaratay cudur kale u leeyahay oo kale hurdi yaraanta waa khatar u haysa ha inuu qofku maaratay dhibkeeni karto caafimaad oo kamid tahay sonkorto way waxa jirta dawooyin dadku dhakhaatiirta ay bixiyaan oo maaragtay cudurka loo isticmaalo oo iyaguna soo dejin kara in sonkortu ay timaado iyo cudurro sonkorta keeni kara iyaguna oo iyaguna gaar ah oo waxyaalaha qofka ku kordhin kara inay sonkortu ku timaado marka qofku sidee buu ku ogaanayaa qofku wuxuu ku ogaanayaa waxa jira wax la yiraahdo risk assessment ama in qofka la qiyaaso intee buu ku jiraa kulaalaya sonkortii marka haduu ku jiro meel dhaxdhaxaada iyo meel sare marka wuxuu u baahan yahay in dhaqtarku marka ogaado in marka loo sameeyo program yareynaya in sonkorti ay ku dhacdo programkaasina wax kale maaha waa program qofkii lagu talinayo in cunto fiican cuno inuu jimicsi badan sameeyo labadaasina ay keenaan in culayskiisa miisaankiisa uu dhaco maaha program 2-3-4 soconaya waa program long term waqti dheer ah sanad iyo wixii ka badan taasina sonkortiisana marba la socdo oo balse meesha ay marayso la ogaado marka wax yaraynaysa in cudurkii waa kuwi kulaalayee luqada caafimaadka lagu odhanayay pre-diabetic waa dadkii riski ku jiray markaasoo ehelkaagu haduu leeyahayna ma tihid pre-diabetic ama ma kulaalaysid haddii ehelkaagu leeyahay waxaa tahay dadkii u nuglaa dadkii u nuglaa kadibna markaas halka tagta waxa noqon kartaa pre-diabetic baa noqon kartaa risk sonkortaada waxay ka baxaysaa meeshii caadiga ahayn mana gaadhayso meeshii sonkorta lagu sheegay laa meel dhaxdhaxaada baad istaagaysaa pre-diabetic marka pre-diabetic iyagu waa riski macnaheedu way kulaalayaan kuwaas laakiin kuwa ka shakiinayay waa dadan pre-diabetic gaarin laakiin u nugul cudurkii u nugul inay ku dhacaan marka marxalad ka horeysa marka pre-diabetic waxay ka horeeyaan sonkorta ay ka horeeyaan iyagu marka meeshii caadiga ah way ka tageen meeshii sonkorta lama aysan gaarin da'dan aad leedahay 40 jir qofku haduu ka weyn yahay xikmadda ku jirtaa waa ma qofku markuu weyn yahay dabcan jirku sidiisa u shaqeyn maayo waxa laga yaabaa in metabolism ama sidii uu u jabin lahaa ama u isticmaali lahaa cuntada inay yaraato warshadiisa daciifto marka raashinka uu cuni jiray oo kale haduu intii oo kale iska cuno waxa laga yaabaa inuusan aanu samayn karin kadibna uu miisaankiisa kordho kadibna is horti ku timaado way waxa kale aan jeclahay inaan ku weydiiyo qofkii uu ku dhacay waxa la yiri xakamee maxay tahay sirtan ku jirta xakamayntu haduu ku dhacay miiska badaayo qofkii oo dawooyinka yar uu iska qaato iska socdo waa su'aal aad u fiican axmed walaale sonkortu markay qofka ku dhacdo waxaan doonaynaa inaan yareyno ama aan xakamayno sonkorti cawaaqib xumadii ka dhalanaysay dhibtii ka dhalanaysay inaanu yareyno oo ay ka mid yihiin oo qofkii aanay cuduradii yeesho oo ka mid tahay inuu indhihiisii waayo ay ka mid tahay inuu kelyihiisii waayo ay ka mid tahay inuu lugihiisii waayo ay ka mid tahay inuu ku dhaco maxaan ku irahdaa faalig wadna xanuun inuu ku dhaco qof moral xumo ah oo depression inuu maarta qof isku buuqan noqdo
in oo maaragtay dhibaatooyin farabadan ee raga oo kale ama dumarka oo kale dareenkii u yaraado ma qofka caafimaadkiisa aad u xumaado marka waxaan doonayaa in taas inaan dhicin in qofkii sonkortiisi maadaama uu cudur ku dhacayo sonkortiisi caadi aan u maamuli karin in uu sonkorti isagoo kaashanay dhaqtarkiisa sonkorti la maxkamayo la maamulo aan loo ogolaan sonkortu inay kaado inay dhacdo midna oo marka saddex qaybood noqonaysa marka uu horeeyo qofkii in la siiyo aqoon la siiyo hub uu ku dagaalamo qofka la siiyo laga la taliyo cuntadii laga la taliyo inuu jimicsado dhaqaaqo iyo dawo ku habboon isaga marxaladiisa xaaladiisa caafimaad waxa laga yaabaa cudur kale inuu leeyahay waxa laga yaabaa inuu yahay qof aad iyo aad u buuran qof walba qofka loo ka duwan yahay marka dawooyinka la siinayo waxay ku xiran tahay qofka marxaladiisa waxa dhacda dadkeenu markay xanuunada iska baarayaan ama macaan noqoto ama dhiig kar ama wax kale oo xanuun kale qofku dareemay inta badan kuma koobnaadaan hal dhaqtar kolba meel buu qofku isku qaadayaa kolba talaal la siinayaa haddii ehel tahay haddii asxaab tahay maxay taasi jahawareerintee leeg bay keeni kartaa in la daraasadeeyo ama cilmi baaris lagu sameeyo si saxna loo ogaado waxa haya iyo maarayntiisa axmed walaale waa su-aal aad u fiican waxaa la yidhahdaa hawshaas dr shobin ama inuu qofku dhakhaatiirtii sida dukaanada uu marba u galo marba mid aado waxay keenaysaa dhakhtarkaad maanta uu tagtid waxaa laga yaabaa inaad war siisid britani mid kale meesha marka hawshaas ka soo bilaabo kadib mid kale u tagtay dawo ku siiyey dawadii kuma shaqayn intaad kii ku noqon lahayd mid kale adaad aadid isna waxaa laga yaabaa meesha inuu ka bilaabo safarkii marka waxaa fiican qofka inuu dhakhtar yeesho u gaar ah oo la socda marxaladiisa waxaan arkaa dad fara badan oo wadanka dibaddiisa aaday oo kale ama ethiopia ama maxaan ku irahdaa turki oo kale markaad aragtid xaaladoodana waxaa laga yaba dadka ay u tageen ajaanibka inaysa xitaa isaaf karaan wuxuu doonaya aan u sheegin ama aan la fahmin kadib dhibaato ay ka timaado marka wax aad u fiican qofku inuu dhakhtar u gaaro u leeyahy especially xanuunadatan ah la noolaado oo dhiikaru ka mid yahay sonkorta ka mid tahay wadna xanuunka cudura nafsamabada ku dhaca asmada COB cudurada qofku la nool yahay aan baxayn waxaa fiican inuu dhakhtar gaaro u leeyahay oo la socda marxaladiisa aad bay u fiican tahay dhinaca dawo qaadashada dadka qaar baa macaanka markay dawooyinka u qaadanayaan nooca loo soo qoro ee la siiyo waxay isticmaalaan un xilliyada macaanku ama uu kacsan yahay ama uu dhacsan yahay arrintaasi ma sax baa mise dawada si joogtaaba qofka loo baahan yahay inuu dawada waxaa loo baahan yahay inuu si joogta u qaato waxaa jira dawooyin dabcan irbada oo kale qofka sonkortiisi u cabiro oo arko inay dee hooseyso oo dhacsan tahay dee dabcan inuu irbadii qaato ma saa daraaddeed ba waxaan idhahnaa irbada qofku marka loo qoro waa intaanu qaadan waa inuu sonkortiisa cabiraa meesha ay marayso marka taa laga reebo qofku dawada waa inuu sida dhakhtarku u qoray u qaataa yaanu marna maray kacsan tahay kiniinka oo kale inuusan kala joojin dhakhtarkiisaga la socdo waxaa laga yaba dhakhtarkuna hadhow ka yareeyo hadduu laba jeer qaadan jiray mid uga dhigo hadduu saddex jeer qaadan jiray laba uga dhigo laakiin waa go-aan dhakhtar weeye maxay u kala duwanyin dawada iyo kiniinku irbada iyo kiniinka waxay kula duwan tabcan irbadna waa oral afka laga qaadanaya midna waa wax la isku durayo waxayna kula duwanyihin si ay u shaqeeyaan iyo sida loo isticmaalo qofka maaragtay baahidiisa ayay kula duwanyihin kala culusyihin macnaha dabcan irbadu de waxay keenaysaa aada bay culus tahay waxaa laga yaabaa qofka hadii irbada la siiyo isagoon u baahnay sonkortiisu inay aada iyo aada u dhacdo kadib dhib soo gaadho laakiin kiniinka waxaa laga yaabaa wuu ridaya kiniinka laftigiisa kale xoog badan qaar maaragtay aada u xoog badan baa jira qaar dhexaada baa jira noocaasaa jira kiniinadu laftigooda way kala duwan yihiin side effect kala duwan bay leeyihiin markaas aan kuu sheegay dawada la siinayo waxay ku xiran tahay qofka baahidiisa marka la eego sida ay tahay kaalintii dadweynaha ee barnaamijka ayaan jeclahay markan inaan xaggeeda milicsado farsamayaqaan maxamed jaamac cigaal ayaan jeclahay dhegeystayaasha inuu soo kala horo intii nimka nagu soo biirtaydana waxaanu ka hadlaynaa macaanka iyo noocyadiisa iyo sida loo xakameeyo iyo faa'iidada xakameyntu ay leedahay doctor jaamac maxamed oorsame maamulaha xarunta caafimaadka ee rajo ayaa marti ku ah barnaamijka soo dhawaada qofka koowaad asalaamu calaykum calaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu soo dhawow magacaaga iyo halka joogto iyo su-aashaada israacso waan maxamed caartan ismaaciil oo kasoo hadlaya degmada cadaadli aad iyo aad baan usalaamaya doctorka doctor waayahan dambe waxaan arkay dadkan maangada inta badan ku nool dhulka maangada ama beero qodotada ama xoolo jiratada oo waayahan dambe uu aada iyo aada ugu soo dabanaya doctor ma la odhan karaa xanuunkan macaanku waxa weeye in ma noqon karaa inuu yahay xanuun hidaa markaynu aragnay caruuraha yaryar ee uu ku soo badanayo caruura daadood yararsoo macaankan uu ku dhacay aan arkay
aad iyo aad nagu mahadsantay. Way dhageystayaasha qaar baa laga yaabaa inaanay su'aasha Maxamed oo Cadaadli ka soo hadlaya maangada iyo yacni dadka xaruunkan macaanka iyo waxyaalaha inta badan dadka ay bulshadeenu u badan yihiin reer guuraaga ay xanuun magaalo iyo bulshada guud ahaanba ay u yaqaaneen. Mar hadduu dadkii miyiga joogay ee lugeynayay ee xoolaha waraabinayay ee foofinayay laftoodii ku dhacayo ma la oran karaa in badan oo jiinka dadka ama hidaraaca ba jirto loo baahnaa in culimada caafimaadka ee wadanka iyo wasaaradda horumarinta caafimaadka ay cilmi baaris ka sameeyaan doktore? Walaal waa su'aal fiican. Mar kale cudurkan sonkorta nooceenu ka hadlayo waliba ahaa nooca labaad ama type 2 ga loo yaqaano wuxuu la xiriiraa qofka jinsigiisa ama hidihiisa ayuu la xiriiraa. Marka wax laga yaabaa meeshu rabaa jooga ama magaalada miyaha jooga inuu ku dhaco cudurku maadaama uu xaggii dhaxalka ka socdo. Reemiga laftoodina deyn wax ka bedeleen baa laga yaabaa noloshoodii oo iyaga laftoodu ay damaqayada inta badan iska fadhiyaan oo sida ay u socon jireen aanay u soconin oo soo taa laftoodu wax dhici kara maaha kor ma qaadi kara. Dabcan walaale waxaa jira in badan baa nolosheenu isbedeshay, cuntooyinka aan cuni jirnay way isbedeleen. Wax laga yaabaa in qofka reemiga ahi haddeer uu ma garanayo laakiin wararkan maqlay waxa weeye in qaadka aad loo cuno qaadkaasina muddo badan qofku u fadhiisanayo sheekeynayo way cuntooyinka la cunayo berigii hore miyiga uun xoolaad baa la cuni jiray. Hadda waxa laga yaabaa in cuntooyin badan oo sonkor badan leh in la cuno, bariis badan in la cuno, baasta badan in la cuno way keenaysaa walaalaha. Way qofka xiga. Halo. Halo, assalaamu alaykum. Alaykum assalaam, soo dhow. Waan dhowahay, assalaamu alaykum doktorka dhammaan dhageystayaasha idaacadda. Aad baan ku qaadanaynaa magacaagii halka joogto. Walaal magacaagu waa Maxamed, waxaan ka soo hadlayaa Hargeysa. Way. Xarabaa doktorka in su'aal weydiiyo. Soo daa. Xanuunkan macaanka inta badan dhibaatooyinkiisa ma ka warqabnaa doktorka si fiican bay noo sharaxay. Way. Marka waxaan weydiinayaa su'aalaha dhanka cuntada qofku isticmaali karayo ee qofka u fududeynaysa amba maxaa ka caawinaysa qofka inaan macaanku soo degdegin. Aad baan mahadsantahay. Inta badan wax la yaabo inuu shaqeeyo amba dadka badan qaarkood ay fadhiyaan. Marka cuntooyin talahaan maxaa u siinaysa? Waa qofkii aan qabin, qofkii aan qabin si aan. Qabin ka caafimaad qabaa. Aad baan mahadsantahay Axmed. Haye. Maxamed walaal ku salaamaya, waa su'aal fiican. Cuntooyinka dadka u fiican sidaba sonkorta si aan ugu dhicin ama kuwa sonkorta leh waa cuntooyinka sonkorta ku yar tahay, waxa la yiraahdaa low carb diet. Marka waa cuntooyinka sonkorta ku yar tahay waxaa ka mid ah khudaartii, waxaa ka mid ah hilibka, waxaa ka mid ah kalluunka, digaaga, wixii protein ah. Haddii la cunayo sonkor, waxaa fiican noocan sonkortan dahaaran ama daboolan. Cuntooyinka ay ku jirto wadaniga ah baaleyda sonkor way leeyihiin, laakiin sonkortoodu waxaa la yiraahdaa complex carbohydrate, macni waa sonkor dahaaran asturan. Marka caloosha markay gasho muddo dheer bay qaadanaysaa in ay caloosha jabiso. Marka sonkortoodu marka cayso ay, waxaa ka mid ah khudaarta, tufaaxa, geedka la yiraahdo babayga, afagaadhaha, shamaamka, saytuunka, kuwaas way sonkor yarihiin, kuwaas aa kuwa fiican. Waxaa fiican inaadan cunto aad u fara badan aadan cunin. Waxaa fiican inaad cunto yar cuntid, laakiin aad dhowr jeer cuntid maalintii, laakiin marba in yar aad cuntid baa kuu fiican. Qofka xiga. Salaamu calaykum. Calaykum asalaam. Kamaan Hargeysa ka soo hadlaya. Waayahay, soo dhow, waan kusoo dhoweynaya. Waayaa adiga doktorkaba. Way. Bal qofka curyaanka aan ka aynin ka kala maxaa siinaa dee sooka ayaa wuu jiraya. Aad baad mahadsantahay. Sokor buleya. Haddii uu leeyahay, haddaanu lahayn, labadaba inaan la talinaa waa waajib. Okay. Qofka curyaan kale ee aan xaaladda marxaladda sonkorta ama qaba ama aan qabinba ka hortagi ay noqonayso, again waxa weeye ninba tabartii ha tallaabsado. Haddii aan socon kara dhaqaaq samayn karin, gacmihiisa wuu qaadqaadi karaa, lugihiisa wuu riixi karaa, wuxuu awoodi karo oo jimicsi uu sameynaya. Wuxuu kaloo sameynayaa cuntadii inuu iska ilaaliyo, cuntooyinka aan sheegayo oo kale, cuntooyinka sonkorta badan iska ilaaliyo, dawadiisana si caadi u qaato mar walba. Kiilahaana waa lamid jimcisi, maadaama aan curyaan yahay oo aan oran karin dee orod ama lugee, xubnihiisa wuu dhaqaajin karaa. Iyo cuntadiisa u qaato. Ha, qofka xiga. Asalaamu calaykum. Way doktorka, bal waxaa weydiin lahaa dadkeena imika waagii weyneo dhaktar baa la furaa, dhakhaatiirta wadanka ku yaalana aad u fara badan yihiin. Way kuwa barafka usii badnaadaane. Way hadana dadkeena qofkii madax xanuunaanba Itoobiya u qabanaya ama Kufriga ama Hindiya. Way marka waxaan halkan iska qaban ladahay dhakhtaradani waxaan ka shimxay maxaa qaldaman leeyahay ma inaga aan ku kalsoonay baad leedahay mise iyaga waxba dhakhaatiirteeni mise xaggo kiban jirin matay aan jirin maxaa qaldan. Waad mahadsantahay, alla ilaha waa su'aal haye doktore.
walaal su'aashaas horta waa su'aal xogaa iska adag laakiin iyadoo hadda ma aragtay wadan gudhiisa waxaan ka hadlaynaa oo kale qofku inuu dhaqtar leeyahay oo iska daayo marba dhaqtarku uu ku boodayo oo kale waxay sahlaysaa qofku sida sheegay cudurradan uu la nool yahay oo kale ee muddo la noola oo aan tegeyn aan laga dawoobin cudurada noocaas oo kale baan sheegay ma ku filan tihiin bay su'aashu tahay dabcan yes dabcan waxaan hadda jiraba oo iska cad oo xaqiiq ah qofkaadan af garanayn oo afkiisi problem jiro sida uu ku daweyn karayo wax badan ba ka soo noqonaya qofka xiga hello salaamu calaykum calaykum salaam waa shaaib maxamed meedal ka soo leeyay degmada bakii gobolka awdal waxa soo dhaweynaa shaaib adiga dr kaba axmed oo iyo farsamayaq maxamed baad baad salaamaya sidaas axmed oo horaatba tilmaantay xanuun kari waa mid beri han dambe ku soo badanaya wadamada geeska afrika ba gaar ahaan ba saa seegtay wadamo saara ka hooseeya way waati waa masiibayteeda leego qarn ayaan wax kasta isbedelayna soo baxiga leena haye haddaba waxa uu sheegay doktorku inuu dadka xanuunka qaybtiisa ayaan kiisa kooban ku dhaco weelka ay uur kalo kale masalan dadka sigaarta cabba haddaba bal doktor sidee haweenkeen uur kale ma sababi karaan inuu ilmaha u sii qaado macaankaasi maadaama marka uur kale aday hooyadu kusoo baxayo inuu ilmahaas ku dhasho waan mahadsantahay way gabadhu markay uur leedahay laba arrimood aan kala qaadaya gabadhu hadday markii hore macaan ay lahayd waa arrin ka duwan arrintan ka hadlay hadday markii hore macaan lahayd gabadhu waxay u baahan tahay inay dhakhtarkeeda u sheegto marka uu yeelato si macaankeeda aad iyo aad loo kontroolo daweyn ku habboon la siiyo si macaankeedu aanu khadka uga bixin oo ilmaha uurka ugu jira dhibaato aanay soo gaadhin ilmaha ma qaasin kartaa maya ilmaha ma qaasin karto ilmaha caloosha ku jira laakiin wuxuu keeni karaa macaankaasi gabadha sonkorta leh haddaan la kontrool iyo tan uu ku dhaco markii uur kale labadaba haddaan la xakamayn dhibaato ku timaado ilmihii oo uu ku dhinto ama uurka dhexdiisa uu ku dhinto ama uu intuu ku weynaado gabadhii keeno in la qalo oo qaliinkaasina loo sameynayo ilmaha weynaada ka soo bixi karin meeshii caadiga uga soo bixi lahaa marka saasay noqonaysaa laakiin ilmuhu kama qaadayo way doctor Jaamac Maxamed Warsame waxaan joognaa gabagabadii barnaamijka kulli muddaad Soomaaliland ka shaqaynaysay imikoo xaalad caafimaad ee bulshadaadu adeegisa wax badan baad ka ogtahay macaankiina gaar badaad ugu la saaxiib tahay oo xanuunada kale waad ka dhaweysatay oo aad igan yidhi inta badan aanu macaanku baan dadka ka dabiibaya maxay tahay adoo ka faa'iideysanaya waaragnimada farintaad bulshada u direysaa farintaan u diraya shacabka waxa weeye macni cudurkan waa tan ka sheekeeyey dadkeenu wadamada qaylinaya wadamo aqoon leh wadamo caafimaadkooda sistamkooda aad u fiican yahay dadku dad aqoon leho aad iyo aad ay dad waxbarashadood u fiican tahay shacabkeenu dad fara badani waxay markaan arko amaan nolosha qaarkood waxa laga yaabaa inay cudurka istiisiyaan oo yiraahdaan wuu isan nifay ama aan ogolaynba waxa dhib buu keenayaa kaasi oo qofku marba dhakhtar kale u tago hadana mid kale u tago hadana dawadiina uu ka meeraysto taas waxay keenaysaa dhib bay keenaysaa marka waxa fiican qofku marka la hubiyo dawada dhakhtarku hubiyo inuu dawadiisa uu qaato qofku inaanu dhib isu keenin inuu dhakhtarku xidhan yahay inuu marxaladiisa u qaato si siriyasa waxani waa cudur aad iyo aad u xun marka si dhinaca laga eego marka wuxuu u baahan yahay qofku inuu marka loo sheego maalinta loo sheego inuu ku talagalo noloshiisa inuu maalintaa bedelo oo cuntadii uu cuni jirayna marka loo sheego bedel jimicsiga dhaqaaqiina uu markaa bilaabo dawooyinkiisana qaato si aanay u gaarin dhib aan hadhow caafimaadkiisa ugu imaan oo dhibaato aanay soo gaarin kadibna uu markaa warar xun loo sheegin aad iyo aad baad mahadsan tahay doctor Jaamac Maxamed Warsame maamulaha xarunta caafimaadka ee Rajo oo ka mid ah xarumaha sida gaarka ah loogu tacaalo macaanka oo ku yaalla magaalada Hargeysa aad baan dhakhtarka ugu mahadnaqayaa had iyo jeer wuxuu ka mid yahay saaxiibada barnaamijka caafimaadka isagoo halkan talooyin barnaamijka laftiisana tala siiyo bulshada talooyin halkan u mariya waxaan rajaynayaa Jaamac inuu barnaamijka dambe insha Allah uu inoogu iman doono isla markaana uu qayb ka noqon doono ololaha khatarta macaanka iyo xanuunada ku cindan ee idaacadda Radio Hargeysa ay bulshada kaga wacyigelinaysaa arrimaha dhinaca farsamada maxamed jaamac igaalba iga caawinayay barnaamijka waxa soo saaray soona jeedinaya anigu axmed cismaan batuuna intii ka soo qayb gashay iyo intii aan ka soo qayb gelinba waxaan rajaynayaa inuu barnaamijka dambe isugu soo noqon doono iyo inta kale ee aan la kulminay dhageystaan tan iyo kulantii dambe waxaan idinku dhaafayaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh